waxaan leeyahay xildhibaan dhakool sharci darro kuma xidhna, sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xidhan yahay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay jiritaanka iyo goonisudaaga iyo sharciyadda iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhakool wuxuu sheegay in 18 May ay tahay maalin madow. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonimo lahayn, maalin qaranna aan ahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Soomaaliland taariikh u lahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyay beelaha darafyada. 18 May maalin gobonimo maaha. Soomaaliland uma aha maalin taariikh leh, maalin qaranna maaha. Uma la dhaqan maalin qaran. Shirkii burco ee lagu aasaasay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May 1919 ay u dhammaayeen guud ahaanba reer Soomaaliland ayna kow ka ahaayeen Garaad Cabdiqani Garaad Cali, Sheikh Muuse Goodaad Allahu naxariiste, iyo raggii kale ee tirada badnaa. Xildhibaan dhakool uu ka been abuuray midnimadii maalinta lagu go'aamiyey ee lagu gaaray goonistaaga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhakool wuxuu been cad ka sheegay inaan Soomaaliland xusin halgankii daraawiishta. Xaasha, dastuurka Soomaaliland wuxuu mudnaan weyn siiyey oo ku xardhan xuskii halgankii daraawiishta, taasina waa been cad oo bulshada ku kala qaybinayo. Haddaba, sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska xeeryaalyaha guud ee sumadeedu tahay kuna taariikhaysan 12 bisha 5 2019 ee qodobada eedaynta xildhibaan dhakool, qodobka 184 xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaya khiyaamo qaran oo lagu wiiqayo gobonimada iyo jiritaanka Soomaaliland, maadaama uu si toosa ugu bandhigay warbaahinta inuu ka soo horjeesto maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May. Qodobka 213 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya iska horkeenis bulshada Soomaaliland sababtoo ah waxa uu shirsaxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyey beelaha darafyada Soomaaliland, una tahay maalin madow halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran soona saaran carruurtooda iyo dumarkooda. Qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo ah fidin warar been abuura oo lagu kicinayo bulshada Soomaaliland oo keenaysa nabadgelyo darro sababtoo ah waxa uu hadalladiisa ula jeeday inuu ku waxyeeleeyo midnimada iyo wadajirka shacbiga Soomaaliland si ay u abuuranto jawi colaadeed iyo nabadgelyo darro, loona waayo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga. Warkaas uu ku baahiyey warbaahinta, kaasoo laga dhagaystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dembiyadaas oo ah kuwa ka dhana qarannimada Soomaaliland, isla markaana qabashadiisu ay waajib tahay isla markiiba, sida uu dhigayo qodobka 75 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa awgeed, waxaan shacbiga Soomaaliland u sheegayaa gefka cad ee qaranka laga galay ee guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro uu doodda ka keenay sharci darradana ku tilmaamay, soo macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo 18 May ay tahay maalin madow. Haddaba ni kale ha la sii daayo iyo kika doodaya ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee wadani uu kowga ka yahay 18 May ma maalin cad baa mise waa maalin madow? Hadalkii golaha wakiilada mar naba layskuma diidanayn in xildhibaan dhakool uu gif qarankan ka galay, balse waxay hadalladoodu daahranaayeen habkii loo maray qabashadiisa. Arinta fasiraadeedu waxay u taalaa labada hay'adood ee xiraalinta iyo sharci. Wafi General Trading Company waxay ciidda sanadkan ilmahaaga u keeneen dharka Amira Collection. Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.